بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا سيدا أركيسين وحان سو كورميرني داوعي دقالذي نمانكي نوديد كا شباب يكسو قادين ديغانا كمي دي قلمدو وعيدا مدى قلمدو نعيدو دو كردوان اي كهورتاقين معلمهان لاسدح معلمود دقالرون تي ادي اد علوس ايا وحي كسعودين ديغانا دا أفبر واقو لنوضا ديغانا كلو بلارن ونمانكا نوديد كا سو قلين ciidamada ee galmudug ayaa runtii ka hortagay ilaa hadda inta aan kulli warbixinta ku heleyna ilaa 4 meeyo xabuus waa laga qabtay ilaa iyo 6 meeyana kulli in daga dilay ciidanku sida xogta nagu soo gaareysa waa ciidan aan yareyn oo ilaa 400 oo ciidan ku dhaw laakiin ciidamada galmudug oo runtii qaybooda kala duwan oo iskaashanaya ayaa si aad iyo aad u xoog badan oo la diriray oo uga hortagay si aysan nimankaasi ugu suurogelin inay ku faafaan kuna fidaan deegaanada kale ee galmudug. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in dagaaladaasi ay soo afjarmaan, nimankaas ayaga ahna laga qaar la qabto iyo qaar runtii dagaaladaasi ku dhinta ayse u noqon lahaayeen. Haddaan nahay galmudug, waxaan naga go'an inaan la dirirno nimanka nabadiidka ah dalkanaga iyo deegaanadanadan aan ka xorayno. Haddii aan ahaan lahaayeen kuwa hadda ay kusoo gardarooden kusoo xadgudbeen, iyo haddii ahaan lahayn kuwii horay ay gacanta ugu hayeen intaba, waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka intaba inay nagu gacan siiyaan dagaalanka kooxda argagixisada ee nabadiidka ah ee aan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed midna aanan la rabin nabad iyo wanaag. Haddii ahaan lahayn taakulantaas mid ciidan, mid gaadiid, mid qalab, runtii maalmahan dambe sida aan xogta xagga intelligence-ga ku helayno ciidamadii kala duwanaa ee al-shabaab waxay aad iyo aad ugu soo qulqulayaan kuna soo xoogaysanayaan deegaano badan oo ka mid ah deegaanada ay gacanta hore ugu hayeen ee galmudug sida ceeldheer, xarardheere, galhariiri iyo qaybo badan oo ka mid ah galmudug. Marka waxaana looga baahan yahay inaan dhammaanteen iska kaashanno sidii nimanka nabadiidka ah ee goobaha soo urursanayo aan ugu hortagilahayn goobahaasna gacantooda uga bixinahayn sida si aysan awooddooda iyo khatartooda aysan meelahaas ugu sii badan, meelahaasna aysan u noqon bara ay uga duulaan qaybaha kale ee Soomaaliya. runtii way ka go'an tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada galmudug dagaaladaas la galay una xoog sheegtay muquuniyana nimanka nabadiidka. Sidaasi la mid waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxweynaha iyo shacabka ee gacan siiyay ciidamada. Haddii aan lahaayeen miyi magaalada gacan siiyay, waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer galmudug inay u diyaar garoobaan dagaal kan ka culus oo ay la geli doonaan nabadiidka oo dalkoodii deegaankoodii intaba ay uga xoreyn doonaan. Aad iyo aad u mahadsantahay.